وفتي هو قامل يا مشرح تقدم مدح وين حزب معارض كوداني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله الرو يا سوكر ميري بدي بقوبها لقى قادنا يا كاير كعود بحنتا دور شد السند لبدا كوني تطبيق تمن دبيا قد يدك قبضوا من دون تقود هم بدل كا قواس وسرسمي وقبل ما قبل هذا سولي سناك قدوميا وكوزوغ المقالة دا يرقابو ايا سو اندي اندي يي ساقونا ورباهين تا كلا هادلي قوب بقارا فرين ديرنا كلا هادلي ساقيا يا مدح دي كلا سعوتي هالكاسيبا بادي با مدح دي كاسو كعيت انتي قوب اللادا قلبيت كاسو مالي لان اي كو هيرني يا قدوميا حزبيغا وداني وفتقيسا ايا ورباهين تا كلا هادلي شعب كان فرين دير اوديري يغونا كعود سديني قاتان كاريركا سلامر كاسينا هيلي هو بايس كلا قرب تاغان حزبيغا معارض كيا وداني العالمين الكريوا قوب goobaha in kaararka laga qaadanayo kamida waa goobti dawladda hoose waxa yaala laba sanduuq ba yaala waxa kormeer ku soo maray sharax madaxweyne iyo waftigii heer qaran ee la socday ayaa ku soo maray maanta ku faraxsanahay inaan joogo gobolkayga ceerigaabo aanan hore u arag aadna waan ugu faraxsanahay waxaan kaloo aad ii farxad geliyay soo dhaweyntii aanan weligay abid arkin xisbi sidaa loo soo dhaweeyo xataa dowlad sida loo soo dhaweeyo ay shalayna hafiyeen kalgacal qaarba ooyaayay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay reer ceerigaaba insha allah wadani maalintuu qabsado wax allaale waxaad u baahan tihiin wadada qabyada laga cararay eerboodadii maxaa dhahay garoonkii kubadda cagta iskuulladii dhakhaatiirtii wax walba wuu idin ballanqaaday xisbiga wadan anuna waxaan u dhashay sida ay qada sheegtay gobolka maroodi jeex laakiinse waxaan maanta joogaa sanaag waxaan aad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen waana maalintii loo baahnaa inaad qaadataan kaadhkiinna kaadharka qaata codeeya u codeeya inaynu isbeddel xaqa isbeddel khayr qaba inaynu samayno runt maanta waxaanu leenahay cabdiraxmaan ayaa bedeli kara qabyaaladuu soo nooloeyo kulmiye waanu baabinaynaa wuxuu soo nooleeyo musuqmaasaqa waanu baabinaynaa wuxuu soo nooleeyo kale nin jeclaysiga waanu baabinaynaa ilaahay ha kula qabtaynu leenahay ilaahay ha kula qabtaynu leenahay ilaaha wax soo saare waxaynu u weydiinaynaa inuu noqdo ka qudhee soo baxay madaxweyne dalkan iyo dadkan ka noqda ninka caytamaya isagay jirtaa annagu yaryarka iyo canaasiirta lasoo diray dadka tv yada ka caaya la hadli mayno qayrkayaga maaha kuwa waaweyna soo diraya car ha hadlaana waxa sheegaan iyagu car bal waa kaasa hadlaana waxa sheegaan car waxaanu leenahay ha ka jawaabaan kuma dhacaan yaryar aan taariikh garanayn ugu dambeyntiina doctor maxamed cabdilaahi ciro musharaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa fariin dheer u diray isagoona ka codsaday shacabweynihii isdiiwaangeliyay ee gobollada sooliya sanaag inay codadkooda ugu hiiliyaan xisbiga wadani islamarkaasina ay qaataan kaadharka codbixinta maadaama uu sanadkan lagu kala bixi doono kaadharka codbixinta ee hadda la qaadanayo waxaana guddoomiyuhu u ballanqaaday in dhibaatooyinkii iyo aafooyinkii hore lasoo ragaadiyey uu kasoo kabatiin doono xisbiga wadani isagoona u ballanqaaday in uu xisbiga wadani baahiyahooda dhammaystiri doono waxaanu yidhi kaadharka codbixinta ceerigaabo waa sida degmada ceerigaabo shalay bay codaysa marka codkiini waanu haynaaye kaadharka un qaata waan idiin mahadnaqaynaa waan idinka mahadnaqaynaa magaaladu sida inoo soo dhaweysay iyo shacbiga guud ahaan baaqaanu nimina waa kaas iyo guubaabaduba waxaa laygu lahaa shalayto nin wasiire baa wuxuu ka hadlayay ballanqaadkii aan u samaynay ciidamada waa ku celinaya ballanqaadkii annagoo tixgelinaynaa askariga reer somalilan annagoo oginta badan isagiyo qoyskiisu inay kala maqan yihiin oo askariguna difaac kaga jiro xuduudaha somalilan qoyskiisina laga yaabo inuu magaalo kale joogo annagoo og inaanay u qaybsamin waxaa la siiyaa waxaa ka go-aana xisbiga in mushahaarada ciidanka 250% la kordhiyo 250% wasiir baa lahabal iyo shalay xagii ka keenaya lacagta dhulka iibinaya anigu waxaas leeyahay dee dhul kulmiya ka hadho la iibiyaaba ma hadhine oota ma dhul baa ka tagteen bal kulmiyaha isweydiiyo inuu dhul ka tegayeen kale annagu dhulka iibin mayne daarahana iibin mayno laakiin miisaaniyadda qarankaanu ka siinaynaa ciidamada qaranka jeelaha ka dhig waxaanu kaloo u ballan qaadnay inaanu askari kasta guru dhisno ilaahay baanu la kaashanaynaa waana kaga dhabaynaynaa waana dhisaynaa
waxa kale oo noogu jira qorshaha in adeegyo badan oo kale ciidanka loo sameeyo oo ka mid yahay dhowr jeer baa la ilaa ciidanka wuxuu leeyahay cusbada guud laakiin cusbada guud oo rasmi ah oo ka dhaawacma lagu daweeyo halkii dibadda looga qaadi lahaa oo qalabkiisu ku filan yahay ayaanu insha allahu samaynaynaa haddii ilaahay ka dhigo waxaanu ballan qaadaynaa ciidamada in kuwa inaga dhinta waxa la ii sheegay inaan xuquuq la siinin askariga dhinta xuquuq lama siiyo waxaanu kaloo ballan qaadaynaa inaanu xuquuq askariga u dhinta isagoo dalka difaacaya ama isagoo agsin dhacay ama isagoo gaari la dhacay ama isagoo shaqo ku jira waxaanu siin doonaa xaq kadib markii ay soo dhammaysteen musharaxa madaxweyne xisbiga wadan iyo waftigiisuba goobihii ay soo indhaindhayinayeen ee laga qaadanayay kaadhka codbixinta doorashada soo socota waxa ay waftigu u soo kaytameen dhanka iyo suuqa magaalada ceerigaabo iyagoona kula shaahay shacabweynaha magaalada ceerigaabo mid ka mid a maqaaxiyaha ku yaala isla bartamaha magaalada ceerigaabo dadweynihii halkaasi ku soo xoomay ayaa waxa ay ka dareen celiyeen sida ay u arkaan islamarkaasina ay ugu hamuun qabaan isbeddel dhab ah islamarkaasina ay ka heli karaan xisbiga mucaaradka ee wadani iyo welibana musharax cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waxaana yidhaahdeen waxaan idinku bushaaraynaynaa waddanka isbeddel baa laga doonayaa isbeddelkiina wuu muuqtay indhihiinaa ku arkaysaan dhallinyaro dambe oo badda inaga jiidhaysaa ma jirto dhallinyaro dambe oo inaga tahriibaysaa ma jirto nidaam iyo cadaalad baa dadka loo samaynayaa waxaynu ka caydhownay cadaaladda cadaalad haddii la helo nimcadu iyadaa isfuraysa haddii cadaalad la waayona nimcadu iyada isxidhaysa hadalkaygii waxaan ku soo ururinayaa haddii aynu nahay reer sanaag haddaynu nahay degmada ceerigaabo waxaan idinku boorinayaa hadal kaloo maanta aftahama ah oo lays yidhaahdo wax allaale wuxuu tarayaa ma jirto walaalayaal kaadhku yuu inaga habsaamin kaadhku yuu inaga habsaamin kaadhku yuu inaga habsaamin dhanka kale warbaahinta ayaa wax ka weydiisay doctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro musharaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaradka wadani haddiiba uu xilka jagada madaxweynimo ee somaliland ku guulaysto in uu usoo dhex geli doono shacabka sida uu maanta usoo dhex fadhiistay waxaanu kaga jawaabay mayani waxay la tahay ceerigaabo waan isnaqaanaayo inti jeeraan waxaan maqaxayaa shacbiga marka insha allahu haddaan xilka wey qabtana shacbiga ka mid noqon doona si kastaba ha ahaatee toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa dhowlatus weyn xisbiga mucaaradka wadani uu ka sameynayay gobollada bariga somaliland isagoona cagta soo mariyey goob kasta oo ka tirsan gobollada sool iyo sanaaga islamarkaasina shacabweynaha dhibaataysan iyo kuwa ay waxbarasho la-aanta iyo caafimaad darada iyo biyola-aantu ragaadisay ugu ballanqaaday xisbiga wadani iyo musharaxa jagada madaxweyne ee wadaniba ay ballanqaadeen haddii codkooda ay ugu hiiliyaan in xisbiga wadani uu isku barbardaagi doono yaxyo sheekh ismaaciil kaalsan t v ergabo.